qaar ka mid ah qurbajoog soo dhalatay gobolka Daadmareed ee ku dhaqan magaalada Bristol ee qaranka Ingiriiska ayaa deeq lacag ah isku soo ururiyeen oo kaga qayb qaadanayeen taakulada dadka ay abaaruhu ku habsadeen ayaa soo gaarsiyeen guddida abaaraha ee gobolka Daadmareed taasoo ugu soo hagaajiyeen Sheikh Cabdisamad Maxamed Axmed waxaana uu sheekhu lacagtaasi ku sii wareejiyay gudoomiyaha gobolka Daadmareed iyo guddida abaaraha ee heer gobol waxaana uu ka warbixiyay lacagahan iyo cid ay ka soo kala gaadhay bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin sallallaahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam aniga oo ah magacayga cabdisamad maxamed axmed ahna wakiilka daashid oodini waxaan halkan ku weydinayaa maanta lacag ay u soo hagaajiyeen hablo degan dalka UK gaar ahaan magaalada Bristol lacagtaas oo cadadkeedu yahay $6,000 uguna talagalay in lagaga qayb qaato abaaraha iyo dadka dhibaataysan insha allah tacaala oo aan halkan ku wareejinayo maanta xaruntii gobolka Daadmareed oo gudoomiyihii gobolka Daadmareed Farxaan iyo gudoomiyihii guddida abaaraha ay fadhiyaan dhinaca kalena gudoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Daadmareed Sheikh Cabdisalaan Cabdiraxmaan iyo gudoomiyaha gobolka Daadmareed Farxaan Xasan Cabdi ayaa si wada jir ah ugu mahadceliyay walaalaha qurbajoogta ee soo caawiyay dadka ay abaaruhu saameeyeen sidoo kalena gudoomiyaha gobolka ayaa waxa uu fariin codsiyo u diray dhammaan cid kasta oo danaynaysa inay ka soo qayb qaadato gurmadka abaaraha ilaahay baynu mahadnaqayna mar labaad waxaanu mahadcelinaynaa hablaha u dhashay gobolkan ee ka damqaday dadkooda abaaraha iyo biyo-la'aantu ay ku dhacday hablahaas oo degan waddanka UK siiba magaalada Bristol ee aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waxaanu leenahay runtii habluhu waxa ay sameeyeen wax aad iyo aad loogu farxo oo loogu markaasi daydo markii koobaad maaha oo habluhu ay waxa weeyaan lacag soo diraan in ka badan inta ay rag soo diraan waxay tusinaysaa naxariista iyo shajabnaanta habluhu iyo dheereynta dumarku ay ka qalbi jilicsan yihiin oo ka markaasi dadaal badan yihiin raggii zamanka noolaa sidaa ugeed waxaan leenahay hablahaasi ilaahay idin barakeeyo maalkiinnana ilaahay ha idin barakeeyo halkii aad ka bixiseenna wax ka wanaagsan oo ka khayr badan ilaahay idinku bedelo oo aad ku faraxdaan maalin aad u baahan tihiin hablahaasi aad iyo aad baynagu mahadnaqaynaa waxaan leenahay waxaad samayseen wax loogu wax weeyaan daydo waxaanu halkan maanta ka gudoonay Sheekh Cabdisamad lacag cadadkiigu dhan yahay $6,000 oo ay ugu soo dayqeen dadka tabaaleysan walaalahooga ku nool waddanka UK gaar ahaan magaalada Bristol dumar halkaa degan hablo halkaa degan oo ka damqaday markay arkeen baahida ka jirta deegaankii ay ka soo jeedeen ay intaa ku soo tabaruceen iyagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa halkii ay ka soo saareen inuu ugu bedelo wax ka qayr badan iyo in ka badan intaba aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa sida fiican ee ay ugu soo dareen celiyeen ay uga damqadeen dhibaatada dadku uga haysta hablahaas lacagta soo diray waxaa ugu mudan in ta lacagta ku soo hagaajisay maxaa raadaa Daabshiil Cabdisamad asli Cabdillaahi iyo intii ay ka soo ururisayba waxa weeyaan ka soo qayb qaatay qaaraanka aad baan ugu ducaynaynaa Ilaahay baan mar labaad uga baryaynaa inuu wax khayr qaba ugu bedelo aniga gudoomiyaha gobolka oo Cabdisamad ka gudoomay waxaan ku wareejinayaa lacagta gudoomiyihii guddida abaaraha Sheekh Salaan waxaanu ka codsanaynaa dadka kale ee u dhashay maxalla deegaanka kasoo jeeda gobolka kasoo jeeda in iyaguna sida hablahaasi ay sameeyeen ku daydaan oo ay u soo damqadaan dadkooga tabaaleysan ee abaartu ka habsatay.
تباد علي احمد وررك حكتبيها تلفشنك عالمي غاستار مغالدود وينه.